dhoharow dhugo, in yar dhoharow dhugo, dharaartii kulaylkiyo dhamacda cadceeday adi kuu dhex joogtaa, dhaqso uma carowdee gabadhaca cadceedana dhaxantiyo dabaylaha dhabankeeda luulka dhabankeeda luulkiyo dhabarkay u dhigaysaa, dhexda waxay u xidhatiyo, dhibta waxay u maraysaa, dheelkana u joogtaa, dhididkana u qubaysaa, yay dhashaadu diifiyo gaajada la dhuubnaan, yay dhashaadu dib u dhicin yuu dhaafin qiirkood. Bulshadaa dhammaysaa ninka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, hadda waa ninka intaasa howlooda usoo martay la caloshaa kusoo qaaday intaas dhan waday. Bulshadaa dhammaysaa ninka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, waana kama dhegaysto, ma dhugto ma dhuuxo, ma dhugto ma dhuuxee, cid muu kaga dhaqaaqaa, dhagax kama hor qaado, uma dhiiba shayqura. Bulshadaa dhammaysaa wiilka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, dhabbadu istaaga waa markay caadi isagiibay markana aan deexaya. Bulshadaa dhammaysaa wiilka ay dhibtaa iyo dhamacdaa u maraysaa, dhabbadu istaaga dadka dheelmanayuu dhufo isugu jiraayo, dixirkooda baadha aadmiguu dhacaayo, dhaawac buu u geystaa, dhaqaaluu ka qaadaa marka uu dhib geyste, dhuuntee fogaadana dhibaatada u geystaa, kama dheero hooye dhinaceeday taalla. Hooyadii unbay tahay wixii dhibaatadu soo geystay, hooyadiinba kusoo urursay ilaa isagii ma joogee. Dhacday yaab la weeyo, lala dhaygagaaye, talow dhowr miyay noqon, madabkay dhardhaariyo dheriyuu saartaa, madabkay dhardhaarada dheriyuu u saartaa, madharkuu xinaabay usgagii ku dhagayiyo ka dhaqdaa nijaaftii, ma dhaydii cunaydiiyo duunigiisay doontaa, ma dadkuu dhibaatiyo dhaawaca u geystay dhakhtarada la aadaa, ma maalkii uu dhacay iyo dhaqaalihii badnaabay dhaqso ay u bixisaa, xabsigaa la dhigay iyo ma jeelkay dhex jiiftaa, dhowr habeen u hoyataa, dhinacay u roortaa, tala waa ka dhacantii. Intaa keebay noqonaysaa dee, ma isagiiba dharka u maydhaa, ma dherigiiba u saartaa, ma cuntadiisiiba u doontaa, ma jeelkiiba ku jirtaa, ma dadkii soo dhaawacaabay dhaymahoogii bixisaayo ay soo dhaydaa dhakhtarkii geysaa, ma maalkii u dhacaybay bixisaa, dee maxay samaysaa? Intaasiba iyadiiba u taalla, cid kalena uma taallo. Aabihiina dawatan ay sheegtay inuu dhintay wiilkii dhibtaa iyo soo mariyay dhamacda ee jeelka soo dhigay, haddii uu habeen dhaxo ma dhakoosho hurdado, dhulka dhinac ma saartee isagay ku dhalashaa, haddii uu habeenkii soo habsaamo oo ma u dhaxo waxay tidhaahdaa arma meelaha lagu dilay, haddaba ninka jeelka soo dhigay inta soo dhibaato iyadu geysay, haddana isagiiba ku dhalalaysaa oo isugaysaa habeenkii. Bulshadaa dhammaysaa dhibtaa waxaa ka sii daran dhimbiil iyo dabkeediyo, dhamacdana ka sii kulul haweenkii dhex joogtaa cayd iyo dhaliishiyo dhawaaqay yidhaahdaan, dumarkiiba iyaguna deeleen waad garanaysaane, dumarkiiba dhibaata kaga timido odhanayaa way la ogtahay inuu dadka baadho, inuu dariiqyada istaago, inuu wax soo dhaco oo waxyaabuhu soo dhacana dee dherigii u saartaa oo karisaayo dee way wiil la ogtay iyadaa u fasaxday, markaa dhega hadalkaasaaba kaga sii daran waxyaabahaasoo dhan waayahay. Bulshadaa dhammaysaa dhibtaa waxaa ka sii daran dhimbiil iyo dabkeediyo, dhamacdana ka sii kulu haweenkay dhex joogtaa cayd iyo dhaliishiyo dhawaaqay yidhaahdaan, dhallintaa koraysaay waanadaydan dhuuxo, wax ku qaata dhacdada dhallaan hooyo jeel dhigay, halkaasay maasadii dhallaan hooyo jeel dhigay ku dhammaatay. Kusoo kordhiya in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta, waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.